Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhammaan asxaabtu ku xiran channelka YouTube ee Ugaan iska soo noqon doonaysan. Maanta casharkeena sida taxanaha noo ahayd waxaan ku bilaabaynaa tenniska koowaad simple present tense. Kasoo dhawaada casharkeena maanta. Haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe inoo saar si aanu dhiirigelin inoogu noqoto. Thank you so much everyone. Thank you. We start. Waxaanu ku bilaabaynaa the first tense tenniska koowaad of simple present tense. Simple present tense dhacdo-faleedda fudud ee maalinlaha ah is used. Waxaa loo adeegsadaa for an action fal which kaasoo happiness dhaca everyday maalin kasta which happens every day kaasoo dhaca maalin kasta formula qaacidada subjective plus verb present plus objective I we you they afartaas waxaan u adeegsan doonaa do kaliya ayaan siin doonaa afartaas She, he, it. Waxaanu siin doonaa das. She, it. She, he, it. Saddexdaas soo harteen waxaan siin doonaa das. Affirmative. Su'aal iska caadi ah. Hadal iska caadi ah. Halo fasira. Affirmative. Hadal iska caadi ah. I go to school. School baan aadaa aniga go waxaan aadaa to school ayaan aadaa you adiga make waxaad samaysaa mistake qalad ayaad samaysaa she iyada cook waxay karisaa lunch qada ayay karisaa it oo mukulaal ama bisad u taagan kajis waxay qabataaba Kajis waxay qabataa darraad dooliga ayay qabataa. Question su'aal fiiri mar. Do I aniga go to school man aadaa. Markan su'aal sameeyna maxaan sameeynaa? Do aan gadaal mar siinaa. Do I go to school? Ani school baan aadaa. Do you make? Miyaad samaysaa? Mr. Qalad ma samaysaa adi? Do you make? ما سمعيزا مستر قرد ما سمعيزا Does she cook lunch إيادة قدمي كريسا Does she cook إيادة ما كريسا قدم Does she cook lunch إيادة قدمي كريسا Does it مكولاشا كت مين قبطا ذرات دوليغا Does it catch the rat Mukulaasha dooliga ma yaay qabataa? Negative. I do not go to school. I aniga. Do not ma aadoba. Go to school. School ma aado. I do not go to school. Ani school ma aado. You do not make. Ma samaysid. Mistake. Qalad ma samaysid. You do not make mistake. Adi qalad ma samaysid. You do not make. Mistake qadi qalad ma samaysid She does not cook iyada cunto ma kariso She does not cook the lunch iyada qadada ma kariso She does not cook lunch iyada qada ma kariso It does not catch the rat mukulaasha dooliga ma qabato It does not catch the rat mukulaasha dooliga ma qabato Negative with question. Su'aal iyo diidmo isla jirta. Negative with question. Su'aal iyo diidmo isla jirta. Do not I go to school. Ani school ma aadi miyaa? Aad leedahay. Ani school ma aadi miyaa? Do not you make mistake. Adi qalad ma samaysid miyaa? Does not she cook lunch? Iyada qada ma kariso miyaa? Does not it catch the rat? Mukulaasha dooliga ma qabato miyaa?
But also sidoo kale we learn waxaan baran doonaa how to add sida loogu daro es is and s if hadii the sentences jumlada is starting lagu bilaabo the following types qaybahan soo socda he she it or ababa singular nouns wixii singular ahba and ends ayuna u dambayso the verb ficilkaasi oo jumladaas ku jiro o x s h c h iyo s we add waxaanu ku dareynaaba si shuruud la'aane es the verb ficilada to make it si ay u sameeyaan singular noun magaca keliya si ay u sameeyaan singular jumlad keliya si ay u sameeyaan For example, tusaalo he isaga wajis wuxuu daawadaa wajis wuxuu daawadaa TV-ga ayuu daawadaa she washes waxay dhaqdaaba clothes dharka Ali link lira goes to school ayuu aadaa the train-ku passes here halkan ayuu maraa the train-ku passes here halkan ayuu maraa maalin kasta ayuu maraa waay if hadii the verb ficilka endis ay u dhamaato in y and preceded ayna kasoo horumarto consonant shibna we remove waxaan ku saaraynaaba y-daas oo kasoo horumartay shibnaha and added waxaana ku daraynaaba is to the verb ficilka For example, tusaalo he isaga cry ayay ahayd ficilkan asalkiisa y ayaa u dambeysay r y ahayd y-da waan ka daladnay manaa maxaa yeelay consonant aa kasoo hormaray waxaan ku bedelnay ies he cries wuu ooyaaba everyday maalin kasta he cries wuxuu ooyaaba everyday maalin kasta She tries waxay isku daydaaba to walk inay lugeydo inay socoto ay isku daydaa markasta lugeyn ama socod ayaa la lahaa to walk inay socoto ay isku daysaa markastaba your brother walaalkaada testifies wuxuu xaqiijiyaa everyday maalin kastaba your brother walaalkaada testify wuxuu xaqiijiyaaba everything wax kasta wuxuu xaqiijiyaa walaalkaada the teacher macalinka classifies wuxuu kala saaraa his speech hadalkiisa my teacher macalinkayga mrs maya ku jirtaa my teacher macalinkayga classifies wuxuu kala saaraa his speech hadalkiisa ayuu kala saaraa the muslim person qofka muslimka purifies wuu nadiifiyaa his heart qalbigiisa if hadii the verb ficilka endis u dhamayso y an haddana preceded ay kasoo hormartoba y-daas by vowel shaqal shibna haddii kasoo hormaro ahayd tan maxaa kasoo hormaray shibna a kasoo hormaray vowel shibna we simply si fudud aad ayaan ugu daraynaaba s aan si fudud ugu daraynaa waayda ma la tuuraay haddaaydii waayda waa la tuuraay tan ma la tuuraay to the verb ficilka to make it si u sameeyo singular hal jumlad ama singular si u sameeyo mid keliya for example tusaale he plays wuxuu ciyaaraa football kubad ayuu ciyaaraa jumladan hal qof keliya ma ku saabsano dhowr badan he hal qof keliya ma ha he plays wuxuu ciyaaraa football kubad ayuu ciyaaraa she prays way tukataa every time waqti kasta she prays way tukataa every time waqti kasta